dagaheyni waxay maqlaan bay dhageysanayaan gacmaheyni waxay rabaan bay qabanayaan lugaheyni meesha rabaan bay aadayaan baqaalaheyni meesha rabna ku bixinayna hadalkeeni meesha waxaan doonaa ku hadlayaa inta waweynaa waxaan doonaa xasan albasri raximahullah ayaa yidhi soddon sano maan qoslin afartan sanana maan kaftamin waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayay inaan nagu tuugo aan isku malaynayay